gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Bakii oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyay mowshin ay xildhibaanada golaha deegaanka ay ka keeneen. Warbixintani waxa magaalada Borama ay nooga soo diray wariyeena Nuux Kadiye. gudoomiyaha degmada Bakii Maxamed Axmed Caateeye oo maanta ugu warramayay warbaahinta magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay mowshin laga keenay isaga laftirkiisa kaasoo gebi ahaanba ka socday degmada Bakii ee gobolka Awdal isla markaana lagu hadalhayay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba maanta mar ay warbaahinta wax ka weydiistay waxa ka jira mowshinkaasi ayaa waxa uu gudoomiyaha degmada Bakii uu sheegay in mowshinka ay dabada ka riixayaan oday dhaqmeedyo kasoo jeeda deegaankaasi degmada Bakii, isla markaana baaq u diray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Bakii. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa shalay mooshin baa loo yimid mooshinkaasi horta runtii mooshi jira mu ahayn oo mooshinku waxa ku expergare waa sideed maalmood mooshigaadi laga keenaya ee xadka qaadista ahay sideed maalmood uu expergare mu ahaa maanta sagaal ka expergare waxaanka jawaabkana waa in digniin laygu soo galo igu diganaa waxaa mooleeya waa waajib haddii aan caadaysta in xalka laga qaado waa sax taasina warigeed ma dheer oo golaha iyagii aniga isku soo wada duub oo amuurtani ayaa timid xilli maalintii shalay ahayd barasaabka gobolka Awdal. Maxamuud Cali Saleemaan Ramaac uu kormeer ku tagay degmadaasi Bakii isaga oo u kuurgalayay habsami socodka shaqo ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Bakii, kuwaas oo mooshin ka keenay gudoomiyaha degmadaasi Bakii hase yeeshee fashilmay. Waa Nuux Kadiye, Soomaali Cable TV, magaalada Borama.